halkan indhala aan laba dhabaan odhan jiray ninkii indha beeray baan iftiinka arkay nine ilaahowna caawe anoo daka weecane. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Toobi kadib markay go'aansatay dhibaatada raalaanta ka jirta deegaanka ayay go'aansatay inay ka saarto dhibaatada raalaanta deegaanka jirta, waana mid ay ka mar kacayaan kumanaan qof oo markii hore dhalaa oo aragooda dib u helay. Waxaan dhammaan degmooyinka deegaanka iyo magaalooyinka iyo gobollada deegaanka laga furiyay adeegga daaweynta iyo qalliinka indhaha ee bilaashka ay fulinayso xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Adeegga daaweynta iyo qalliinka indhaha ee kooxda wareegta indhaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee bilaashka ahaa ayaa waxaa si rasmi ah looga daafuray degmada Shiniire ee gobolkaasi City, waxaana xarunta caafimaadka degmada Shiniire soo buuxdhaafiyay dad aad u tiro badan oo islamarkaasina ay dhib ka haysto dhanka aragga, islamarkaana ka faa'iidaysanaya adeegga daaweynta iyo qalliinka indhaha ee ay fulinayso xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya bilaashka. Daaweyn iyo qalin kadib ayaa waxaan makarafoon la xaqaanay qaar ka mid ah shacabka adeegga daaweynta iyo qalinka indhaha ee bilaashka xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya fulinaysa ka faa'iidaysanaya. Waxa weeyaan indhihii ilaahayna way nila garab galay, waanad noo wanaajiseen, waan arkaynaa innigana ilaahay xooggiina xamir qaba allah ka dhigo, cimrigiina allah raajo, madaxiinana allah raajo, magaciina allah dheere. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Xamdi Aadan Cabdi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu adeeggan yahay mid looga faa'iidinayo shacabka, islamarkaana ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya si laba jibaarayso. Nidaamkan oo ah nidaam saddex qaybo isku jira, mid waa mid dadkii oo indhaha loo daweynayo, midna waa mid oo indhihii waa loo fiiqayaa, midna maaragtaanay waa mid oo maaragtaanay maraayadihii iyo agabkii ay u baahnaayeen ayaa shacabkan laga caawinayaa. Geystakan waxaas ka hadlay adeeggan iyo daaweynta iyo qalliinka indhaha iyo qaabka ay u fulaya, waxaana kula dardarmay dadka reer Shiniire inay si fiican uga faa'iistaan. Madaxweynaha jaamacadda Jigjiga Doctor Cabdicasiis Ibraahin waxaana uu yidhi, maantana waxaan ku sugannahay degmada Shiniire oo qalliinkii iyo daaweyntii aan bilownay, kulka bulshada waxaan la dardaarmaynaa intuu tiimku meesha joogo toddobaad baan joognaa inay ka faa'iidaystaan. Dee waxaan rajaynaynaa dee in shaqo fiican laga qaban doono. Waxaan leenahay waa project la kharaj geliyey oo dowladdu kharaj gelisay, dadkuna inay ka faa'iidaystaan, waa fursad qaali ah. Adeegga daaweynta iyo qalliinka indhaha oo ay fulinayso xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa mid baahida shacabka ee ka jirta looga faa'iidanayo, islamarkaana xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya bulshada ka haqabtirayso dhanka aragga, waana dadaalada xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku horumarinayso bulshadeeda. Cabdiraxmaan Buux, TV Star, degmada Shiniire, gobolka City.